مناسبة إني أو جيت كده جود دارنا شاعين تدو لما دي عصب وشركة عير عربية قبل أبي سوماري لان أفرت جولاي سنة كاني تاس أهر أو جولي ستي كالنت كوباد ديار ده هكنا عسي قارة آسيا أي وحي كقب صنطي هوتيل علي جردي إمي قال ده هرقيس وحانا كقب كلي دزوينة ربضانا مناسبة دن أي وحي مزولين توكيل كا شركة دن دو لما دي ده إيه عير عربية أي هل كاسي وربحين بوحدي تبرو كسيين تدوينها كل قن مقال ده هرقيس إيه حيسينا يا إني كسفران ديار دني waxaan kulan kani qayb ka ahaa 4 iyo 10 iyo dadweynahii ku sugnaa madashani oo qarkood ku guuleysteen baqtiyaan nasiib kuwaas oo si bilaash ah ugu dooli doona duulimaadyada ugu horeeya ee Hargeysa ka bilaabayso diyaaradani Air Arabia Asjad Ladif oo ah wakiilka shirkadda duulimaadyada cirka ee Air Arabia ee Afrika iyo Maxamed Nasir oo kamid ah masuuliyiinta wakiilka ugu noqon doona shirkadani Air Arabia Somaliland waxay warbixin guud ka bixiyeen shirkadda Air Arabia iyaguna bulshada ku dhaqan Somaliland ugu bishaareeyay duulimaad ay ka bilaabayaan aniga oo magacaygu yahay maxamed khadar nasir kana wakiila diyaaradan al arabiya gsa somaliland loo yaqaano aniga iyo teamkayga abdisalaan xaji axmed iyo ibraahin axmed yusuf aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inay noo hirgashay diyaaradaasi inay dalkeena timaado mashruuc aan ka soo shaqeynaynay waxa weeyaan ilaa iyo 2012 marka alxamdulillaah rabbil caalamiin inagoo imka joogna 2017 diyaaraddii insha Allah waxa imka lagu dhawaaqay inay timaado hadii la helo 4 July 2017 xafiiska GSA guna hadii la helo waxa weeyaa Deer Mall marka insha Allah maanta xagan xaflad baanu ka qabannay oo isugu yimaadeen ilaa iyo 35 sub agent oo maanta treenino iyo warbixin buuxda laga siiyay diyaaradaha Carabiya waxay u duulaan 130 goobo oo ay shan ka mid ah xarumo ku leeyihiin wadamada Raysal Khayma, Morocco, Masar, Jordan, Sharjah, Somaliland waxaanu ku faraxsanahay inaanu duulimaadyo cusub ka bilowno shirkadu waxay Somaliland duulimaadkeeda ka duuleysa oo aan ku bilaabeynaa toddobaadkiiba laba jeer two weekly flights from Sharjah to Hargeisa we are operating our flights from 4th of July so today we have have arranged a seminar for our travel partners and travel agents whom we give details about our product, our airplanes which are brand new, our onboard service which we have a variety of meals available and how our reservation system works and how convenient it is to sell. Also we give details of the pricing which you will be soon seeing in the media, in the newspaper and on the TV channels as well. Abdisalan Ahmed Awad, Abdi Chermani, Somali Cable TV, Hargeisa.